marka la yiraahdo xorriyadda dhiig baa loo huraa waa loo dhintaa ma aha wax hawlyari la isku siiyo gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga qoraa iyo shaacir carbeed baa wuxuu yidhi walilxorriyati alxumraa'i baabun bikulli yaddin mudarijatun taduq xorriyaddu waxay leedahay albaabkaas ma garaaci karto gacan aan dhiig ku dhaboqnayn ummadda soomaaliyeed sida ummadaha kale oo caalamka waxay soo galeen halgan dheer oo ay u soo galeen madax bannaanidooda siday u heli lahaayeen nasiib darro af qoran ma lahayn kumayaal qof oo dhintay taariikhdu ma qorin axmed gurey wuxuu dagaalka bilaabay 1528 waxauna geeriyooday isagoo dagaalamahaya 1543 waxa uuna ku dhintay gacantii generaalkii Christopher de Gama oo ay walaal ahaayeen Vasco da Gama oo ninkii taariikhyahanka ahaa ama dalmareenka aanka ahaa kabacdi ma joogsan dagaalkii Soomaalidu gumaysiga ay ku haysay markaa kadib dagaalo ayaa socday gumaysigii Soomaaliya 3 dal oo Yurubyaan ah oo ahaa dalalka ugu xoog badan Yurub ayaa dalka Soomaaliya soo galay waa Ingiriiska Faransiiska iyo Talyaaniga shirkii Berlin 1884 ayay ku qaybsadeen Soomaaliya dhexdoodana ay ka heshiiyeen waxayna ku heshiiyeen Soomaalida in mid walba qayb qaadato xuduudo ay u sameeyeen wahmi ah waxa bilowday markaa dagaalkii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan iyo ciidamadiisii uu u baxshay daraawiishta oo ahaa kuwa soo majeestayaal ah Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuxuu la dagaalamahayay gumaysiga 21 sano 21 sano Ingiriisku waa awoodi waayay ciidamadiisu inay u babac dhigaan Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waayo waxay ahaayeen kuwa u shahiidahayay dalkooda dhimashada diyaar u ahaa si dalka ay u xoreeyaan Ingiriisku 1919 wuxuu soo kacshay ciidamadii cirka oo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ku cusbaa markaa dayro waxayna duqeeyeen xaruntiisii Taleex Mirashi iyo goobihii kale markaa ka bacdi Sayid Maxamed isagoo aan la dilin ayuu baxay waa kii ku dhintay May 1921 markaa kadibna gumaysiyaalkii waxa u suura galay in ay isku fidiyaan dalka Soomaaliya markii Sayid Maxamed u geeriyooday waxa muhiim ah maanta inaan ka sheekayno dagaalkii siyaasiga ahaa ama halgankii siyaasiga ahaa oo dhalinyaradii SYL ay bilaabeen dagaalkii adduun weynaha ee labaad bartamaha markii looga jiray waxaa daciifay gumaystayaashii reer Yurub oo xooggoodii iyo awooddoodii u jeediyey dagaalkii Jarmalka ay la dagaalamahayeen dawlado badan baa ka faa'iidaystay dhawaaqaas gobonnimo doon oo caalamka ka bilowday ayaa Soomaalidu waxay ka ahayd qayb